مرشح حق لها وكيل لدي قبل كتقدير أحمد محمد هوري برخاذ ومان تسوقار مقال دوودوين حرنتو قبل كداد مرير أيا وحا سدي رنسو دوية تاقي رياشي سمقال دوودوين وحانا ومرشحا يمسوليين كوي لنسي سفر كيسو يحارق كتشارين حفيسات ربضان كواسي أولو لها كوغل دونان مرشحين تقولها ديغان كي دقم دوودوين كنشار عن حسبق معارض كاوداني وحانا مناسب اللو سميي حركة شركة حافيس داسي كهالي قدومية حسبق معارض كاوداني قبل كداد مرير عبد الرحمن علي ديري ما انت وحان دورينا انا نوافر قري وحسبق وداني مصرحين تقول صرحان انا نحارق كتره كو قولها وكيل لها يصدح قولها ديغان كا ما انت سياسان حركي وقترينا هذه أدباء مهاتنتي لنكودا وحايقنا هالكاسي كهدلي مسؤولين سوكو جرتي عقال مدح لغميد حلبانو يمسؤولين كلي ساعدنا وحي غالو مقابلني حفلتي حلبانو دا فتو قبضني وغوه الرئيو حلبانك بارلمانك برخط يو حلبانو دي كلي قولاد ديانك وإنو حارق الكتري سقال حفيز ياد غو مهاتنا قلنا تاغير ياشن آدو قيمة فرا بضن لي آدو قيمة بضن لي إلا ساكا قرح دو تاغنا حلبان ندو دا شرفت بضن اي سودو وين ايين كو سودو وين ايين قبل كتاد مريد مقال دو دو وين حلبان دا كو عصب ايا كو يهربا سودو وادا قبل كين كو سودو وادا دادو وين احنا قدها وحنو شاكيا والله ترتم يا اللي اسمدي لي حس بكاستها كشرحنا له ان ماذا شرحني وين مديني ان حس بيدنا دوي ترتم يا وحنا يكون ترتم يا ني ولبا حرفتي سي يا رغنمديسا ايو كو ترتم يا وح مركا علاده اما هيرتان يا اما كلا فغانشا ان نغ ريبان ما اها كي سو بخا وا ان كاني ما انت waa maali way way maali way wayaan oo shacabigii gobolka daad mareed rag iyo dumar iyo caruur aray u kala halin oo wada joogan oo dabaal degayaan oo fuuda soo dhawaynayaan aad baan igu mahadnaqaynaa sida fiican ee dowladdu dhawayseen ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxaanu u mahadceliyay bulshooyinkii halkaas ku soo dhawaysay shacabiga gobolka Daadmadheed gaar ahaan degmadii Soodweyne ee isugu jira haweenka odayaasha sulaadinta uqaasha iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba ee hadda fadhiya iyo dhalinyaradaba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii sharaf bay noo tahay adkaysiga milca u adkaysateen iyo midnimada aa muujiseen ee aa ku muujiseen rabitaankiina iyo dookhiina iyo dareenkiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantayo anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta gobolkan iyo degmada Oodweynaba oo runtii aan isku sinka nahay gobolkani ama degmadan maanta aynu joognaa taariikh sabad Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobilekaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho account kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayd hab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.